qaybaha kala duwan ee ciidanka biliiska Somaliland ayaa si xoog leh isugu diyaarinaya ka qaybgalka xilka iyo waajibaadka ka saaran in ay ka gutaan tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee gobolada Somaliland ee sida rasmiga uga bilaabmay magaalada Hargeysa. Guud ahaanba ciidamada sida gaarka loo tababaray kuna gaashaman qalabka kala duwan ee ka hortagga rabshadaha, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ayaa muujiyay isu diyaarinta ay ugu tala galeen tartankan ciyaaraha Somaliland. Tajido هاي وعصاتها أو ديارة أتبقى تسمعينك بريسكا أو ديار دوبية نبتقلين وجود إيوه قايت عيارها نبتقلين taliyaha ciidanka biliiska Somaliland Sarreeye Guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan oo ka hadlayay howlgallada iyo isu diyaarinta tartankan ciyaaraha gobolada Somaliland ee ay ka qayb qaadanayaan ayaa shacbiga Somaliland uga digay wax kasta oo nabadgelyada wax u dhimaya, waxana uu sheegay in cid kasta oo lagu qabto in ay rabshad ka wado ciyaaraha sharciga lala tigsan doono. halkan waxaan fariin uga soo jeedinayaa dadweynaha reer Somaliland siba caasimadda waxaan u soo jeedinaa sidii fiicnada looga bartay inay ciidanka biliiska la shaqeeyaan la ilaaliyaan nabadgelyada. waxaan u sheegayaa taageerayaasha kooxaha gobolada iyo dhalinyarada inay ammaanka ilaaliyaan oo wixii saxmad keenaya ama ka baxsan anshaxa ciyaaraha ay ilaaliyaan. ciidanka biliisku waxay diyaar u yihiin cid kasta oo isku dayda inay ama carqaladayso ama buuq samayso inay gacan adag ku qabanayaan oo sharciga lala tiigsanayo. ciddii isku dayda inay sharciga wuxu dhinto ama ay buuq ciyaaraha ka dhaliso waxa weeye ciyaartu waa ciyaar, wixii kale lagu daro waa saayid. waxaan leeyahay taageerada kooxaha gobolada uuna lagu ekaado wixii ka baxsan ee nabadgelyada ama anshaxa ciyaaraha wuxu dhimaya. waxaan dadweynaha u sheegayaa in la iska ilaaliyo. garoonka wax badan baa laga qabtay, waa la casriyeeyey, wax badan oo security-ka wax ka tariya loo sameeyey. marka waxaan leeyahay dadweynuhu cid waliba halka ay fadhiisato ee nidaamku fadhiisiyay wayna ku ekaato, waynaan isu guurguuraanay samayn taasoo had iyo gooraan dhalinyaradu ay buuq ka keento. sidaas ayaan ku dardaarayaa. waxaan ilaahay ka rajaynayaa inuu si nabadgelyo inoogu dhammeeyo. hawsha u diyaargarowga ciyaaraha ayaa kulankan guud daaran yahay.